kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa horseed fani media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreyso aad danalkeenna soo booqato, sabskraib inoo saar, furo gambaleelka si muuqaaladeenna dambe ay kusoo garaan. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa 10 atriisho ee dhanka musalsalaadka jira, kuwaas oo horan uga soo shaqeeya aflaamta Telugu-ga ama filimada koonfurta waddanka India. Muuqaalkan haddii aad ka heshay like inoo saar, siina gaarsii saaxiibadaada mahadsanida. Haddii aanu ku bilowno, waxaan idiin soo gudbin doonaa atriishooyin caan ah oo jira aflaamta musalsalaadka loo yaqaano, misera aad wajiyadooda ku aragtay dhanka iyo filimada Telugu-ga ama koonfurta waddanka India. Haddii aanu ku bilowno, waa atriishada koowaad ee Niti Taylor, gabadha aadka u da'da yar, wejiga quruxda badan leh ee dhanka aflaamta musalsalaadka iyadu jisha. Waxay sidoo kale aad caan ugu ahayd magacii Nandari ee musalsalkii Casey Yerian, filimada Telugu-gana waa ay kasoo muuqatay. Labo, waa atriishada kale ee Mai Veech, atriisha caana oo aflaamta musalsalaadka caan ku ah xirfadeeda musalsalaadka. Waxaa lagu xusuustaa musalsalkii Lagi Tuche Lagan oo ay markaa ku jilaysay magaca Nakusha. Waxaan sidoo kale soo qaadanaynaa saddexaada, atriishada lagu magacaabo Sufrin Jalwa, waa atriisho aad u shidan dhanka Bollywood-kana kusoo caan baxday filimkii Head History qaybtiisa labaad, Ugly iyo 24. Xaqiiqdaasi waxay tahay in goor hore ama mar hore ay Tollywood-ka kasoo muuqatay, weliba Baramish Banawala sanadii 2008. Aanu ku sii soconnay, atriishada kale waa Sharada Arya, mid ka mid ah atriishooyinka aflaamta musalsalaadka hogaamiya. Waxa ay ku soo iftiintay Tumari Bakhi, sidoo kale Main Lakshmi Teri Angan Ki iyo Dream Girl, kadib markii ay ka shaqeysay aflaamta musalsalaadka dhanka iyo Bollywood-kana waa ay aaday, oo filimkeedii ugu horreeyay ee dhanka koonfurta waddanka India waxa waa Godava sanadii 2007. Erika Fernandez, kadib markii ay ku guuleysatay filimada Tamilka sida Aintu sanadii 2013, gabadha aadka u quruxda badan waxay u wareegsatay dhanka iyo aflaamta musalsalaadka ku jiraan GPRK. AZB ayay markaa ku soo caan baxday musalsalkii Sonakshi Bose. Todobaad oo aanu markaa ku eegno qaybta tirada, Jasmine Bazin, atriishada caanka ee aflaamta musalsalaadka, 7 filin oo koonfurta waddanka India ayay ilaa iyo haatan samaysay. Atriishada waxay filimkii ugu horreysay ku soo caan baxday oo hid noqday Venom sanadii 2011, waxay isla jilayeen Jilaaga Simbu. Kadib intaa waxa ay sii qabatay filimo kale oo cajiiba sida filimada kale ah Kanadi Film, Karod Bati, Malayalam Film, PAway of Dogs, Telugu Film, Fita, dhammaan intaasoo idil ayay jishay. Waxaan sidoo kale ku soo qaadanaynaa Anita Hazaland, gabadha musalsalaadka caanka ku ah, waxay ku soo caan baxday filimkii Kabizu Tan Kabizu Hayla sanadii 2011. Shita Data waa atriisho aad u daayar, waana gabadha ka yar Tuna Jirish Data, aad ayay u qurux badan tahay aflaamta musalsalaadkana waa ku caan tahay. Edgar Benongi ayay markaasi caan ku ahayd. Sonorika Baduri, atriishadii Jacayl Dilaama noqon kara aad ku daawateen, waxay iyadana caan ku ahayd Godes Bravati, Divonki Dave Mahadev. Si kastaba, aflaamta Telugu-gana waa ay kasoo muuqatay. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa oon kusoo gabagabaynaynaa Bharati Karow, waxa ay ku soo jishay filim Tamil ah Jikku Bikku, Telugu Film Biriyudu, haatanna waxaa lagu xamalayaa in ay dhammaystirtay gabagabaysay filimka markaasi Kanadi ah oo ay gacanta ku hayso. Subscribe saaro horseed Fani Media oo xog ku xiiso gelisa si aad u hesho furo gambaleelka muuqaalada, like inoo saar, gaarsii saaxiibadaada si halkan ay ugu soo xirmaan dad badan oo asxaabtaada ka mid ah oo u baahan xogahan sida maalinlaha aan halkan u soo gelino. Waa Cabdullaahi Qadar oo idin leh nabadgelyo.